kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibayaal waxaan ku suganahay magaalada johannesburg ee dalka koonfur afrika xaafadda ay soomaalidu u badan tahay mayfair warbixintayda maanta waa ay ka duwan tahay warbixinadii hore inta badan waxaad iga barateen inaan idiin soo tebiyo dhacdooyinka ka dhaca locationka ama remote areaga meelaha soomaalidu ay yiraahdeen dhallinyarada soomaaliyeed lagu dhibaateeyo oo lagu booba hantidooda mararka qaarna lagu dilo balse maanta waa ay ka duwan tahay oo waxaan ku eegayaa ee qaabka ay wax u bartaan ardayda soomaaliyeed ee ku nool dalka koonfur afrika waxaan hadda hortaaganahay waa iskoolka ama dugsiga hoose dhexe ee mayfia academy dugsigan ayaa loogu magacdaray xaafadda soomaalida ay degan tahay ee la yidhaahdo mayfair mayfia academy waxaa dhigato dhallinyaro aad u tiro badan ama arday aad u tiro badan waa dugsi hoose iyo weliba mid sare gudaha ayaan u sii geli doonaa waxaana aan eegi doonaa qaabkay dhallinyarada wax u bartaan maamulayaasha ayaan warbixin sidoo kaleetana aan idinkaga soo diyaarin doonaa ardaydana sidoo kaleeta waan idin maqashiin doonaa haddii uu rabbi raalli ka noqdo daawasho wacan saaxiibayaal Mr. Principal, how are you? Nice to meet you. How are you doing? How are you, sir? How are you? I am good. How are you? Okay, thank you. Okay, Principal, nice to meet you. My name is Abdul Rashid Hussein, a correspondent from one of the TVs that is based in Somalia, Mogadishu. Nice to be with you today. Thank you. Thank you, sir. You're welcome, Mr. Yasika. Principal High School. Of the high school. How are you, sir? I'm telling you. My name is Mem Torin. I'm principal for primary school. That ranges from grade RR up to grade 6. So we are the ones who are doing the foundation of the school. Of the school? Yes. Thank you. Actually, we're going to talk more in your office, and I think we can process on to the parent assembly. Thank you so much, sir. Good morning, boys and girls. How are you this morning? I am fine. Today is a beautiful Monday. Everyone is happy. Shall we be quiet at assembly? Okay, at this moment, let me ask Abdusalam to lead us in prayer. Over to you, Abdusalam. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين أسبحنا و In these rooms and on the playing fields. In these rooms and on the playing fields. We will fit ourselves for the future. We will fit ourselves for the future. Let us not throw away these precious years. Let us not throw away these precious years. But gain from them all we can. But gain from them all we can. Let peace dwell here. Let peace dwell here. Let the rooms be full of contentment. Let the rooms be full of contentment. Let love abide here. Love of God, love of God, love of one another, love of one another, love of mankind, love of mankind, and love of life itself. And love of life itself. Let us remember, that a school is not a building, but gatherings of minds and hearts, and a place of friendly guidance and help. And a place of friendly guidance and help. As it takes many hands to build a house, it takes many hearts to make a school. Thank you. Maps are really amazing things. They tell you where to go. They lead you across the country from Vancouver to Jabuktu. They tell you what the land is like, whether it's high or low. They tell you where it's very dry and where the water flows. Maps tells about the city, the street, the road they show. They guide you home on that wintry night so you won't get lost in the snow. Maps are really amazing things, but the very best one shows that our pirates used to hide their silver chest long, long ago in that treasure chest long ago. Thank you.
Thank you. The series of choices, she said, paths to walk and roads to take. We passed the brook where my ideals lay, cooling beneath the stream, and indecision turned over like an engine in my mind. It is hard to start a new chapter when you don't have a story to write and the words won't come as if scared or shy of the fate. So I stand at the crossroad, conscience ticking over. I wanted them to wind down my eyes and let the breeze flow into me, freshening anew, like a re-breeze whispering through leaves. So I stand here idly lost and confused at the path I should take until you appear like a map. Thank you. Just like Ma'am Doreen and Ma'am Shido has said, we are in the season of exams. The year is ending. We want to test whatever you have understood from the first term until the last term of the year. So the grade 12s are writing their final exam, as well as the grade 4 to 11. They are also writing their final exam. We'll be testing whatever you did throughout the year. Ardayda ayaa hadda waxay ku jiraan sidaad arkaysaanba final dhaadheer, waxayna kala xog qaadanayaan macallimiintooda. Waxay ku bilaabeen ee duco maadaama ay tahay subax. Xilligan ka dambana waxay u dareerayaan fasallada. Waxay ku bilaabeen duco, kadibna waxay ku xejiyeen heesta caalanka. Daawadayaal, waxaan hadda la joogaa maamulaha iskoolka Mayfia Academy ee magaalada Johannesburg, xaafadda Soomaalida ee Mayfia. Sida horaan idin kugu sheegayba, iskoolkan ayaa waxaa loogu magacdaray xaafadda Soomaalida ee ka degan tahay Mayfia ee magaalada Johannesburg. Maamula soo dhowow, bal inooga waran sideed ku bilowdeen inaad aasaastaan iskoolkan ay maanta Soomaali gacanta ku hayso, arday badan oo Soomaali ay dhiganayso, sidee kugu suurta gashay, goormeedna bilowdeen? Bismillaahi raxmaani raxiim. Walaal, waa mahadsantahay marka hore. Allah mahad iska leh maantana soo booqatay, aad baan kugu mahad celinayna. Iskuulka Mayfia Academy waqtigan xaadirka waxaa dhigataa 900 oo cunug, boqolkiiba 85 waa Soomaali, inta kalena waa dad kaloo ajaanib ah wadamada ka imaaday. Waxaa kaloo dhigataa dad local ah oo South Africanka madowga iyo hindi. Marka iskuulka haddaan dib ugu noqdo, iskuulka waxaa la aasaasay sanadkii 2006. Wuxuu ku aasaasmay khaasatan madaris ahaan ilaa uu soo jiitamo, laakiin ogolaashaha maartay xagga wasaaradda tacliinta ee South Africa waxaan ka helnay sanadkii markuu ahaa 2018 ayaan ogolaashaha ka helnay, oo registrationka xagga iskuulnimo aan ka helnay ilaa waqtigan. Saas baa maartay qayb oga nahay wasaaradda tacliinta ee waddankan South Africa. Ardayda u dhalatay dalka Koonfur Afrika ee dhigatay iskuulada internationalka ama laga leeyahay dalka Koonfur Afrika iyo ardaydan Soomaalida ah, maxay ku kala duwan yihiin waxtaxadarka? Waan gelsan tihiin oo ma hoos imaanaysaan wasaaradda arrimaha an yiraa wasaaradda waxbarashada? Walaal, si aan horaan kugu sheego, iskuulkii waxaan register gareeyay 2018-kii. Waan ka helnay maartay shahaadada maartay ka mid noqoshaha iskuulada register gareysan. From markaas alxamdulilah, sanadka 2022 ayaa fasalkan ugu koowaad ee fasalka la dhaho matric, fasalka 12-aad ee lagu qalinjibiyay ee lagu dhameeyo iskuulka high schoolka ayaan ka qayb galnay. Natiijo fiican baan ka helnay, laakiin sanadkii aan soo dhaafnay 2023-da ayaan rekord jibinay, taasoo maartay Ilaahay nagu guuleysiyey inaan ka hormarno iskuulo fara badan oo qarniyo ka hor jireen, sida iskuulada maartay dowladaha Turkiga oo la dhaho Nizamia, sida iskuul GMS la dhaho. Aan kaalinta koowaad ka galnay oo aad iyo aad maartay hadda wasaaradda tacliinta nagu soo dhaweysay, oon ka helnay maartay tixgelin iyo maartay ammaan dheer. Marka iskuulka waa iskuul register gareysan, dowladana aad iyo aad maartay noo ogtahay oo noo suurtagelisay inaan maartay aad naloo sii ogaado natiijadii sanadka hadda lasoo dhaafay ee fasalka 12-aad inay maadeen ilmaha ardayda kaalinta koowaad ee waddanka ka galeen. Okay, waan soo dhexmaray iskoolkan, soo dhexmaray, waxaad haystaa dhul aad u ballaaran, dhulka ma idinkaas kale oo dowladda ma idin sharciyeysay, qaab sidee ayaad ku hesheen? Walaal, marka hore aad iyo aad baan cariir ugu jirnay wixii ka horreeyay sanadka 2000. Alxamdulilah, iskuulka dhulkan dowlad baa iska leh, laakiin waana la siiyey
إلهي وقتي أرمنا يا مارتي أن هسنا وحنا هسنا كونتركت أما ممرنا ما فنستان لنا صدنا سنة يا نوليادن تي مركا الكوادل دوليت لكن الدواء أركت ما في الصومالي ما يكون معا عمان تاي وحدا مارتي أنا كمان أسكاله عندي كرا سكول كا يدل كبو دولتا قرب ميدن كسي ساو وحبرشاد هذا دا مارتي مركز السعودي واركيستي مارتي بابورسو غريسو دد مارتي سعودو امتحان كي لابي تمنا فصل كي لابي تمنا دا الوجرة فاسيليتيشن كا إيا مارتي أبابل كا امتحان دا ايدا مارتي قعنا قسيسا سكول كا واسكول دولدو أوريجيس أغريسان قعامي نغاسيسا حاجة وحبرشادا حاجة ترينينكا marka habeen maalmo weynada dhaxdaanka dawladda aydaan arimahan ma arta xaq education kana la wada ardaydi ka qalin jabisay dugsiga sare ee Mayfi Academy heer jaamacadeed iyo waxa sida amsiyad alxamdulillah wa sax wa qasatan last year kuwi kalmaha kuwad ka galeen wadanka waxa kamid ah gabar aniga dhalay gadiya wax la jirta ardayda iska yar aad iyo aad baa culays ugu maada xaga markii wax fasalka 12aad dal culays wax barasho ku imaata marka barkood baas ka jecladaan inay hal sano uma artay inay sii qaataan gabadhiido kale oo kamid ahayd fasalkii last year next year waxa uu soo baxay jaamacado badan kamid ah Wits UJ iyo Pretoria University marka kuwi ka sii horeeyay jaamacado dhigtaan kuwa private dhigtaan iyo kuwa maartay dowlada dhigtaan jaamacadaha dowlada ilmiin inta ka baxeen jaamacadeen way aadeen alxamdulillah ardayda markaad wax baraysaan ardayda Soomaaliyeed inta badan waxa bataan ilmo lagu dhalay dalka Koonfur Afrika af Soomaaligu dhibayo af Soomaaliga ma ka caawisaan misana Ingiriiska iyo dalka ma la jaan qaadeen walaal saw xogto wadanka South Africa wax lagu barto waa luqada Ingiriiska waxa soo raaco waa luqada ay dhahan Afrikaanska adii taas laga soo togo waxa jirta luqadooyin sida maartay luqada Zuluuga oo kamid ah maadooyinka la dhigo laakiin ka Soomaaliyahan anaka luqada Soomaali diiwaanka kuma jirto luqadaha lagu baran karo iskuulada insha Allah waan gaari doonaa ilmaha Soomaalida waxay ku xirantahay xafadahooda xafadaha sida Soomaali looga lahado iyo waalidkii dadaalkiisa alxamdulillah ilmaha badi qodobada af Soomaaliga aad iyo gaadhay siin adoo waa soo dhaxmartay waxaana ka qaadatay warar marka waxaan filayaa laftaada inaa aragtay in weli luqada Soomaaliga ay jirto maarta waalidinta aad iyo aad dadaal u galiyeen in ardaydi ama ilmahoodi luqadoodi hooyo ay ka tagin oo weli af Soomaaliga weli ku hadlayaan okay waalidinteena ama waalidinta Soomaaliyeed danka waxbarashada waxaad u maraysaa dadkeenay hore inay waxbarashada ku ficneen ama qaarkood intooda badan ay wax soo baranin wadan qurbaha la jooga dadka de nolol bay fiijisadaan oo maaragtay qof walba nolol ay nooc u ciirsada idinkan ardaydii baad tarbiyeysaan oo waxbarashadii baad gacanta ku haysaan marka carqalada ma kala kulantaan sida ama waalidiinta dhankooda sida marka ay jirto parent day waalidiinta miyay idin caawiyaan midin imaadaan sida tartan misana waxaa jiro dhibaatooyin dhankaas idinka haysta wala horta mid waana xuso aan ka tagay iskuulka iskuulka lama ahaa wuxuu leeyahay madrasada soo koobdan maktab tahfiid markii madrasada laga baxana waxay leedahay culuum oo ay cunugu quraanka dhameeyo marka iskuulka kale ma ahaa galabti waxa soo galaan qayb madarisa qayb farah iyo qayb culuum oo dad weyn oo culuum sharciya iyo maadooyin maartay siirada iyo qawaacid kala baro marka alxamdulillah adan dib ugu noqday su'aasha ay weydisay waa faansantahay waalidka qurbaha jooga sida qasatan South Africa ummad waxa u baahan tahay waa dad garab raata oo noloshooda maalmeed daba ordaayaan waan u garabsanahay waa runo waalidka hal maalin baa loo baahan yahay ulwaan sidaan ka filaynaan ka helin laakiin waan u garabsanahay waa waalid rooti raadinaya waa waalid waxbarashadii iyo fiiskii raadinaya waa waalid nolol maalmeedka raadinaya laakiin alxamdulillah markaan u baahanno adiga 700 aan helnaa waalidka Soomaalida ilmahoodana aad bay uga warhayaan
بالله مقعي قوى جيل نور وحانا هاي توبراها ميفي اكاديمي اف سي وحان توبرا ميفي اكاديمي كوبادة عكتا قيبتا كوبادة عكتا وحان سيدو كالكو صدرنا معلومان دائرتا وحاكاو سيو عند 17 سيدا 15 يو 12 يو 14 كواسو إن شاء الله سبحانه وتعالى وبلابان دونان ليجي عصبو هادا بلابان هاي سيزون كان دائر تاس وحان كبورينا إن شاء الله والدين تا وحان كبورينا دائر تاس انا إغلا قرب غبتان سي اي وقت قوضو إلا ليان وقت قم درسة كدب ايانو حارمنا ترينيك انان بلابان وانا بلابان already هل أسبوع عن ترين غرينينا عروتاس ليجي انا كجران عند 17 سيدو كالاينا ليجو دا سيزون كالو بلابان هاي waxay u badan ay ino qabso ma yahay xagga kubada cagta mafia een waxaan rabaa waalidiinay madrasada kadib caruurta inaad noo soo dirtaan insha Allah aanad nagu la ilaalisaan aanad nagu la xisaabtaan insha Allah aan hadda hortaaganahay ee fasalka 12aad ee runaanti waxaan sidoo kale aadi doonaa fasalada ee dugsiyada hoose iyo waliba sidoo kale fasalada dugsiyada sarsare waxaan wax ka waydiin doonaa ardayda maadooyinka ay bartaan iyo qaabka ay wax u bartaan taawasho waxaan saaxiibayaan Yes, sir. I say, how are you, sir? Good. Are you okay? Thank you. Nice to meet you, too. This is grade 11. Grade 11, eh? Okay. I'm in school here in Somali, Kili Digato. Wa Nishimo Badan Osko Imadayan. Wa Hajra Ardai Ki Mata Malawi. Ardai Zimbabwe Ki Matai. Ardai Jinsi Da India. Tatkal Kankoda Si Indiga. Dadu Hajo Ga Itubiane. Orama iyo amxaaro oo ka soo jeeday Itoobiya laakiin halka ku dhashay marka iskuulka waaruno Soomaali bay ku magacaaban tahay oo 188 Soomaali u badan yihiin laakiin waxa nagu jeeran neeshoomay kale marka fasalkan waa fasalka 12aad Assalaamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh magacayga waa Zakariya Maxamed fasalka 12aad dhigta miisaadna Okay Zakariya imsa ma taa dhigta waxaa dhigta 8 maad 8 maad maxay kaliyeen waxay kaliyeen geography maths english afrikaans and tourism yo okay maadada u jeceshaa waxaa u jeclay business studies business studies u jeceshaa okay waxa tahay fasalka 12aad ee sanadkii xiga waxaan noqonaysaa fasalka 12aad soo ma okay mustaqbalka maxaa rajaynaysaa inaad noqoto ان شاء الله وحار وين نقض بزنس مان بزنس مان انا قد فوق انا استنقض جاشان ان شاء الله دلك هاي هو يا صوماليا ولما تكتي واتي مراتي هي انا حتى كلها بتم رجينس اما ما كاد واحد برشا دم يستا كلها بت ان شاء الله مركا واحد برشا دم انا كلها ترى اوكي هذا ما سالت زكريا جزاك الله خير يور نيم يور جريد اند يور سكول السلام عليكم ماي نيم از فازل عباسي اي ليرن ان ميفي اكاديمي دوينج جريد 11 نيكست ييرز جريد 12 لانم I'm doing pure maths, English, Zulu, life science, physical science, life orientation, tourism. Okay, what's your favorite subject? Pure maths. Pure maths. Yes, in Zulu. In the future or your career, what do you want to be? I want to take engineering. Engineering? Yes. Okay, wish you success in your life, okay? Yes, thank you. And waxa ku jira fasalka 8aad. Schoolka magaciisa waxa weeye Mifi Academy. مدين كبرتو حوايا ماث EMS English Social Science Natural Science يو English هذيك مادة أوجع عشان ها مادة أوجع عشان English English كأوجع عشان ها مستقبل كمرت الوينات حاجة عشان هنا النقطة وحن نقرر و pilots pilots دولية ها ما هي ده سبب تعب pilot ودورتي because وحاجة على إنا إركا halkani waa fasalka 8aad ee iskoolka Mafia Academy waxaan dhex fadhiyaa sidaad arkaysaan ba ardayda waxaan wax ka wareysan doonaa mid kamid ah ardayda magacaaga maxamed ee maxamed fasalka taa grade 8 grade 8 taa imisa maadad barata todoba maadad barata maadada ugu jeceshaa english ingiriiska ugu jeceshaa okay محمد مستقبلك ما حد عاش هنا النقط ان ودنك هاي هو قرمك ابو دميس ما ادري ولي ما ادري ما جعش هنا ادم ان شاء الله قرم جعش هنا ادم كاسكول قدام سنه كم مركي دمات سنه كم كوره مات اوكي هذا ما سنت وراحمة الله
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Sit down. هلكم فصل كسدحات مي في أكاديمي. فصل كسدحات لو فصل بنين هاي. A و B ولا كلها ده grade 3 A و grade 3 B. Ma'am, which grade is this? Grade 3 B. Grade 3 B. المسومالية ترى ده أنت أبداً. بقولك بس عشان معاوة سومالي. Okay. مركا ولا اللي كرتا. سودو. أنا ما سنتين. أردي ورما. حال الدين كورما. فصل كسدحات ماتين. مقام مدى برتان. إمساء مدى برتان. How many subjects do you learn? أفر مادو. معي كليين. Okay. وما سنتين يا. Thank you. Okay. أدر مقعة. مشتاق. مشتاق. فصل كتا. Grade 5. Grade 5. فصل كفص شنو هذا تايم يا. Okay. إمساء مدى برتان. How many subjects? لح. لح. هاي كليين. NST, Life Skills, English, Maths, and SS. هذه كم مادة أوجع شيء؟ English. English كأوجع شيء. معلومات هذا مقعد اللي هذا؟ مقدمة. ما شاء الله. المركز ويناتهم حاجة عشان أنا نقطة. أختار. مقاني. حاجة عشان أنا أختار نقطة ما جاي شيء. وحاجة عشان مجهزة. ها. حاجة عشان. أنا. Artist. Artist أنا نقطة جاي شيء. نادو حصور ثالث جاي شيء مين؟ ها. أوكي هذا ما سنت يا. إيه. مركز عايز شيء. سلمان ديري. سلمان ديري. فصل كتاي. فاز إيه. فصل كشنا على طيميا. أوكي إمساء مادة برتا. لح. لح مادو. مادة أوجع شيء. Life skills. Life skills. أوكي. مالين كذا مقعد؟ مديرة. مديرة. أوكي. إم قص عساكي مادة سكولك. 7:30 I think. 7:30 you think so? آه. مستقبل كم مركز ويناتو؟ حاجة عشان أنا نقط. Soccer player. Soccer player. Okay. دوني أكو في عنده. هي. إيه سوماليا. ولي ما تكتي. ولي ما تيجي. هي. إنها مكاد وينات. إنها دل كاج وقبطة مجاشة. أود كاج سومالي كل عبط. Okay. هذا هو ما سنتي في ريسو. سيدوك لاتا وحامانتا باللابانة يو امتحان كقرنكا. دل كونفور أفريقيا يود في ديسنا ين. أرضي ذا اللبي يتوبانات. run ahaanti iskoolkan oo aan maanta booqday waxa sidaad arkaysaan bagaashayda ka muuqdo u diyaar garowga imtixaanka qaranka ee fasalka 12aad oo la yiraahdo matric waxa ila taagan mid kamid ah ardayda u fadhiisan doona imtixaanaadka qaran ee daqiiqadaha soo socda sugayo in warqadaha imtixaanaadka loo keeno waxaan hal iyo laba ka weydiinaya ardaydaas sida ay isugu diyaar gareeyeen iyo waliba waxyaabaha ay rajaynayaan welcome morjane Assalamu alaikum, my name is Khadija Chaksi. I'm in grade 12 and I'm writing my English paper 1 today. We have done all of our preparations and now we are about to enter the exam room. So your wish? I wish luck to my classmates and to everyone in the country who is writing right now. You have been in this school since? Since 2019. Since 2019. Yes. And today is your final exam, you're doing your final examination. Yes. So what's your hope? I hope to pass with distinction, inshallah. What message will you send to the other candidates? I wish all the best to all other candidates, and I wish they do their best in their paper. Thank you. In the future, what do you want to be? I want to become a doctor. You want to become a doctor. Gee. I wish you success. Thank you. Magacayga waa Mona Dahir. Maanta waxaan qorayaa imtixaanka oo qaranka waxaan rajaynayaa inshaallah inaan wada baasno ani iyo ardayda dhamaan inshaallah mustaqbalka maxaa jecel inaan noqoto waxaan rabaa inaan dhaqtar noqdo mustaqbalka inshaallah ee ardayda kula qaadanaysa imtixaanka maxaa rajaynaysaa waxaan wada rajaynayaa dhamaan inay wada baasaan oo natiijo fiican keenaan aad u maasanta guulanka rajaynaa abtiya shukran abtiya